wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Ahmed iyo wafdi uu hoggaaminayo oo soo gaaray magaalada Cilafeen ee galbeedka gobolka Sanaag ayaa kulan ballaaran khayriyada magaalada Cilafeen kula qaatay bulshada waayeelka madaxda dhaqanka iyo ardayda dugsiyada ee deegaankaasi maayirka degmada Cilafeen Cabdiraxiin oo Yuusuf ayaa ugu horeyn goobtaasi ka hadlay mudane wasiir dadweynaha reer Cilafeen aan insha Allah taala waxay wixii hore wixii dhahay way tageen waxay hadda diyaar u yihiin oo niyo samir dhamaantood baa diyaar u yihiin in ay Ilaahay uga toobad keenan wixii dhacay wixii noolna la badbaadiyo dib dhamaan degmada aan ka dhicin bay diyaar u yihiin insha Allah taala Ilaahay waxaan ka baryayna inuu dhamaanteen ba anaga iyo idinka ba inaga aqbalo niyada wanaagsan aan maanta hayno aan isula nimi xildhibaan Diini Cabdullaahi Handi oo ku hadlaya afka xildhibaanada guurtida ee xallinta colaadahani u yimi markii labaad Cilafeen iyo bada saabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbro ayaa iyana bulshada dhankooda yidhi anigu sheeg cabaan ka socda oday ciisaana ilaahakaa waxaan u soo maray anigu gaaladii kama rabo gabadha idisa idima leh waa nabad diiniya walaalnimad diiniya oo jirkii inay soo noqon bahalka u soo maray idaa ka dhiga tuqay qabtee annagu annagu farxsan oo heshiisiinay oo idinkuna walaalnimadii soo noqot haddaan ku guuleysano ilaahay idinkii guusha waa helaynaa annagu farxsan maan tagayna waa sii tirtirfaynaa ilaahay soo baahul maraaci mayna waa farax haddaa helana la daayo guusha iyo walaalnimadiin haddaa soo celino haddaan ugu diidaan dee ogaada irya cawriba way jirtaa war bal shaytaanka iska naara bahal weyn baa idin ku raranay shadaadiintii iyo ridbala xagga waa laga soo roro baraa loo soo roro jananlaa idin haysta shadaadiine shaytaanka iska naara iimaanka isku jalisa war maxaqi baa ilaahay inuu tusi waayo ilaahay naga qariyay ma samir baa ilaahay noo diiday innaga inagu xidhantay wixii dhacay way dhaceen waxa laynagu baahay inaanu isu samiro inaanu isu jeclaano in walaaltinimadeenu soo noqoto waxay ku soo noqonaysaana waa inagoo miirsano wey miirka bay naga yar maqane wanaag baanu idinla rablaa xumaantiina cidina halkan uma timaado ilaahay ha iskiin afkaran siiyo waxa maraysaan inay is afkaro weydaanoo xoolaha la yidhi dadkuna wuxuu isku afkartaa hadalka xooluna urta dareer cafoodow intaynu hadal isaga dayno mays wada ursanaa gebigeenoo dhan wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed oo gabagabadii isaguna halkaasi bulshada reer Cilafeen khudbad dheer uga jeediyey waxa uu iftiimiyey war weligeed yaa lahayd waa la istili jiray war weligeed yaa lahayd carabiya lama daanba isugu dhoobay waxa la yidhi waa isqaniini jireen war curfi xumada iyo cadaawadda iyo nacaybka caruurta yaryar lagu beeraa ma dhammaato wuu ku koraa islaam baa awrkeedii gurgurshaaga ahaa awrkeedii gurgurshaaga ahaa ayaa lumay wadaad bay u tagtay waxaa lagu yidhi naa wadaadkaasa markiiba bidhbidhisa ku akhriyayay orodo kasoo usoo nabadiina xil xoogaa yaroo halkan ugu guntanaana way sii qaaday wadaadkiiba u tagtay wadaadkiiba u nabadiina xiray way ka timid jidka markay maraysay ayay isla hadashay baaseetir wallaahi awrkaagii cadaawo jalax wadaadkaasi inta yaray uu ka nuunuusiyey kuma fila inay bariiso haddana way socotay waxay tidhi waa dambaysa la hadashay naa iimaanka ayuu kaa tegina maxaa ku dhahday alxamdulilah iska dhe intii ilaahay yidhi ku nabaadeen xidhu isaguba ku nabaadeen xidhay haddana way socotay naftiibaa qabo weyday dabadeedna waxay tidhi wadaadku ilaahay kaa bixigay maad adiguba la hadashay dabadeedna islaanta waxay tidhi weyna adigu hel kaa yahay war warbaasa qaba ilaahay horta haynoo aqbalo danteennuna intaasay ku jirtaa war dadkii aan idin dadkii kale warwar bay qabaan ma maqlaysaan habartii lamaaneed magacyo badan bay xaggaa looga bixiyey maxaa ka mid a kow deegaan dambe baca yar yaroo meel ka qodaan meel yaroo dambe isku qabsataan meel dambe oo la dego oo degmadan dalkao dhanna waa laga wada joojiyey laakiin si gaar ah degmada Cilafeen deegaamayn dambe oo laga samaynayaa ma jiro ciddii ka samaysana ciidamada qaranka iyo dowladda Soomaaliland baa tallaabo ka qaadaysa soo isma maqlayno waa laba magaalo tuulo ceel laga cabo oo laysugu yimaado qof la soo galo qori xubba lagaga qaadaya khasaaraha halkaa ka imaadana idinkaa qaba waxaa bulshadu eegi doontaa safarka wasiir Maxamed Kaahin Axmed waxa uu kaga duwanaado safaradii wasiiradii arrimaha gudaha ee dhigiisa ahaa ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo ku yimaadeen Cilafeen tan iyo intii colaadani ka jirtay iyadoo wasiirka arrimaha guduhuna noqonayo wasiirkii koowaad ee uu socdaa arrintani